الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كتابه: إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. كلمة لإعلاميي قيب كمدة وحايش لكم بحذي كولانكي بيرمنغهام أو أه قضب الدورة أورون هانتي أرر أن نقون كرتا موضوع لقد واجي أن رمنه دي إلهي نوافجيه إن نسلط دبوله مركل الليها أمد بل بدبادينيا بلش السعطة oo jiritaankeeda oo halis uu ku jiro in suushanadeeda burbur ay ku yimideen dhammaan afraada iyo anaasirta ka kooban bulshadaana ay khatar ay u tahay inayba taariikhda ka barabaxdo. Marka la leeyahay la badbaadiyo, waxaana shaki ku jirin marka laga soo tago tawfiiqullaahi jalla wacala, tawfiiqullaahi wa qudratihi, marka laga soo tago inay u baahan tahay canaasir kala duwan oo run ahaantii laga heli kalo un keliya da'yarta. Canaasirta marka ay urursanto la helo iyada oo dhan meelna ku qoofalan, suurtagal inay tahay bulshada marka in loo gurmado wax lala qabto. Qodobkii aanu soo dultaagnay wuxuu ku salaysnaa mawaahibta iyo taaqaadka ama qualificationka Allah subxaana wa tacaala uu siiyey da'yarta, gaar ahaan kuwada meeshan ku barbaaray 20-kii sano ee Soomaali qax ahayd, in ay qayb ka tahay cawaamisha lagu badbaadin kara bulshada biidin Ilaahi subxaana wa tacaala. Oo nin walbaba inta uu soo bartay iyo inta Allah subxaana wa tacaala garaadkiisa u ekaysiiyey iyo inta aqoontiisa diineed iyo tanmaajiguba ay tahay labadooda inay qayb weyn ay ka geysan karaan, door weynna ay ka gudan karaan sidii bulshada loo gacan qaban lahaa. Waxaanu ka hadlaynaa kuwa meeshana la jooga iyo kuwa naga maqan. Kuwa meeshana la jooga u baahan majaalaad fara badan noloshooda ku xooman in wax badan marka laga geysto. Idan waxbarashadu waxa ay noqotay tuulka ugu horeeya wax lagu qaban kara biidin Ilaahi subxaana wa tacaala. Caamilka labaad baan u gudbayaa biidin Ilaahi subxaana wa tacaala. Arrinka labaad wuxuu yahay التفكير السليم، فكر فيو وأن الله عنه كجرين إذ نوح نقون كرا مد بإذن الله سبحانه وتعالى بلشانا وحق جيسته أما وحق قبته. ولذلك وحي إليه مركي ديب لوغو لابتي تركوب لسميه إحصائيات لسميه أي وحا صبح ذي هذا نعم مركي ديب لوغو لابتو انت فكرته sida loogu talagalo Rabbul Caalamiin maankan uu u siiyey u adeegsada 200% weyn. Inta kala Soomaa waxaa laga yaabaa fikirkooda iyo tafkiirkooda isagoo mubacthara marba meel uu jeedo, barnaamij kan baa ku furan, kan baa ku furan, kan baa ku furan, laga yaabaa isagoo fikirku uu noqdo mid isagu iska heebaabaya fadhiin inuu meesha arko sidaa uu noqdo. Laakiin inta fikirtay waa labo. Waxay kale leeyihiin meesha keliya ee qofka aadanaha uu ka noolaan karo waxna uu ku soo kordhin kale bulshadii waa marka uu maanka u adeegsado. Maankan uu yahay mid marka isagu fayow. Waxaa laga yaabaa haddii nin meeshan fadhiya aan isugu tagno oo aanu xirxirno oo lugaha aanu ka xirno oo la garba duubo oo meel kastoo jirkiisa ka mida la xirxiro, xitaa cararka, xitaa meesha keliya ee qofka kan uu ka dhaqdhaqaaqi karo ama uu ka fakaray waa maskaxdii. Sideed u baxsataa xargahan? Sideed kaga bixi lahayd dabarka lagugu xiray? Sidaad ugaga boodi lahayd ninkan ku hortaagan magaciisa bal sii tilmaanso? Meesha shaqaynaysa waa maskaxda. Waana watanay leeyihiin marka dib lagu laabto waxyaaba fara badan oo bini'aadamka Allah subxaana wa tacaala uu siiyey. Waxaa ugu fakar ugu muhiimsan fakarka, saa darteed ba aayaadka qur'aaniga iyo axaadiidda nabiga oo dhanba marka la soo dhiraandhiriyo aayada la aqriyo gabagabadii iyo gunaanadka aayadda waxay xambaarsan tahay ina fii daalika la aayaat liqowmin yatafakkaruun. Waxaa la soo sheegay ee la rabay inay duruus ay noqdaan
aayaadka la bidhaamiyo la tilmaamay waxaa wax kala bixi kara uun keliya dadka iyo indhargaratada ah maankooda uu shaqeeyo maskaxdoodana ay fadhido waa meesha aayaddu ay leedahay afalaa tubsiruun waa tani aayaddu leedahay afalaa tacqiluun meesha ugu horeeyo allah subxaanahu wa tacaala uu khitaabka u wajahayo waa caqliga idan caqliga markuu fayoobaado ama waa uu fadhiyo waa marka keliya bulshada wax marka la tegi karo biidni illahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay ibnu caqiil alxambali waxa ay soo martay buu yidhi 80 sano 80-kaas sano buu wuxuu yidhi nafsadeyda waxaan u diiday buu yidhi inaan meelun iska fadhiiso aan waxba aanan qabanayn haddii ay soo martay buu yidhi waqti xubnahayga ay daalaan wax aan qaban waayo dhaqdhaqaaqi waayo wixii oo dhanna si ugaga xandhimo meesha keliya ilaahay ii barakey wa ii barakey wa maskaxdi maskaxdan ay iska jiray buu yidhi iyadaana marka faa'iida igu jirta waana macnaha marka la tilmaamayo waxay leeyihiin nimanka yuhuudda ah waxaa takhtiid la sameeyey 1897-dii bimacnaa waxaa takhtiidku kayaa loo sameeyey existence ay yeelato muddo markii ay ka soo wareegtay 10 sanadooda oo la gaaray 1947-dii khitadii la dejiyey iyo platformkii fekerka uu ka dhaqaaqay sidiisuu markay u fulay idan waxaan leenahay haddii bulshadan meesha joogta da'yarteeda iyo dadkeeda allah subxaanahu wa tacaala aqoonta uu siiyey hadday u fakaraan ummaddan barakacdo bastay oo balayadu ay markaa ku dul habsatay hadday u fakaraan biidni illahi subxaanahu wa tacaala tafkiirkaa saliimka wuxuu keenayaa biidni illah waana macnaha marka loo baahanya idan tafkiirkaa saliimka ah waxaa hortaagnaan kara dhowr cawaamil ama factoris ka dhigi kara ama qofka dib u dhigi kara waxaa ka mid a qofka inuu yidhaahdo dadku waddadan bay mari jireen waa iska marayaan blind imitationka wuxuu keenayaa in haddaad tidhaahdeed horey baa waddadan la mari jirin waa iska maraya qofkii maskaxdiisa aanu ka shaqaysiin iyadoona waxay tahay waxyaabaha qofka xanibay waxaan ugu tegi doonaa marka culuwulhimi markaa la gaaro saa darteed waxaa la sheegaa khulafaa alcabbaasiyiin nin ka mida ayaa wuxuu wax ka sheegay ree nimankii umawiyiinta ah wuxuu yidhi wuu la hadlay wuxuu yidhi ninka cuhmaan ibni cafaan khalad buu galay buu yidhi oo khaladkuu galay muxuu yahay wuxuu yidhi nebiga sal allahu alayhi wasalam marka uu khudbadayn jiray minbarka meel buu ka istaagi jiray darajka ugu sarreeya kadib markii nebiga sal allahu alayhi wasalam uu geeriyooday ayaa waxaa yimid buu yidhi cumar ibnu khataab hoos buu ugaga degay buu yidhi hal durad buu hoos u dhaqaaqay kadib markii uu geeriyoodayba waxaa yimid cumar ibnu khataab abuubakar baa yimid hoos buu u degay kadibna cumar ibnu khataab baa yimid haddana hoos buu u degay buu yidhi cuhmaan ibnu cafaan baa yimid buu yidhi dib buu u laabtay buu yidhi ninkii hadlayey markuu hadalkaa u dhammeeyey kadib nin culimmada ka mid a hadalkiisa maqlay wuxuu yidhi yaa haada sida aad u sheegaysa arrinka hadduu u dhici lahaa oo cuhmaan ibnu cafaan hoos uu sii degi lahaa kii ka dambeeyan hoos uu sii degi lahaa khudbadan maanta aad aqrinaysid ceel hoostii baad ka aqrin lahayd buu yidhi bimacnaa waa maxay maanku maaha in sidaabaa la samayn jira waan samaynayaa ilaa allaahuma nusuus inay adiga ku qaydo ku dabarta mooyaane oo aadan dhaafi karin ooda ka tallaabi karin waa arrin meesheeda markaa leh marka wuxuu yidhi maankaaga waa inuu shaqeeyo wuxuu yidhi axadulmufakiriin 20 sano ka hor sida aan u fakaraya haddaan weli u fakarayo weli meesha hadday ii taagan tahay maankayga waxba marka kasi ka ah buu yidhi waa qodobka ugu horreeya aan u baahanna marka in aan isla meel dhigin arrinka labaad wuxuu yahay ee ummad lagu badbaadin kara siiba bulshadeenna soomaaliya lagu badbaadin karo ninka da'yarta inuu noqdo nin higsigiisu aad iyo aad u sarreeyo waxyaabaha higsiga hoos uga dhagna waxaa ka mid a sistamkan habaca ah oo qofku uu iska rabo uun keliya inuu maskaxdii aanu ka shaqaysiin markuu higsigaaga uu sarreeyo oo is leedahay ummaddan waxbaa loo qaban karaa shay baa loo qaban karaa ama cilmigii ama noocana majaal un aad kaga begnaatid waxay ku xidhan tahay ida qofka marka himmaddii marka la yimaado himmaddu marka waxay u baahan tahay waxa lagu magacaabo fakar aad iyo aad u qurux badan waana meeshii ay culimmadu marka ay tilmaamayeen waxaana ka mid a masalan qofkii inuu cilmi lahaado masaladan isla soo meel dhignaya arrinka labaad wuxuu yahay himmada waxay ku iman kartaa qofka inuu noqdo qof xiriirka dadka uu la leeyahay ay noqdaan dad iyaguna himmadooda ay sare sigsigood u sarreeyo bimacnaa ninka dhallinyarada ah dadka uu ku dayanayo iyo dadka uu ku farq xiranayo iyo kuwa uu saanta uu la qaaday iyo kuwa fagaarayaasha uu la fadhiisanayo iyo kuwa hadallada ay isdhaafsanayaan intaba inay noqdaan dad markaa himmadooda markaa ay sarrayso walaalika nebiga sal alla lay slam maalin maalmaha ka mid a xadiidkii bukhaari masjidka markuu ka istaagay kadib wuxuu ka hadlay fadliga ay leedahay janaaza in la raaco fadliga ay leedahay yatiim in wax loo toro fadliga ay leedahay in markaa qof xanuunsan lasoo booqdo intuu markuu hadlay buu nebiga sal alla lay slam wuxuu yidhi yaa maanta
qof xanuunsan soo booqday Abu Bakar baa gacanta taagay ana ya rasuul allah haddana wuxuu yiri maanta yaa janaaza raaci ana ya rasuul allah Abu Bakar baa taagan maanta yaa qof miskiina quudi ana ya rasuul allah haddana arrinka luu sheegay ana ya rasuul allah Abu Bakar waxaad dareemaysaa mawaaqiftii la sheegay oo dhan ana buu la soo taagnaa bimacnaa waxa uu taagan yahay himmadiisu aad bay u sarraysaa qofka muuminka ahna waxyaabaa looga baahan waxaa ka mid a haddii kalleejka u dhiganayo haddii jaamacad uu dhiganayo hadduu shaqo qabanayo hadduu meel joogo meesha keliya qofka muuminka uu ku qanci karo waa darajada ugu sarraysa bimacnaa ma aha waa tan uu yidhi ninkii shaacirkaa fii sharafin maruum waxa aad ku fakaraysa hadday sharaf tahay فلا تقنع بما دون النجوم وحيد لقاها كصوصك يا هكو قنع قفك ما يشوف قصر رئيسين هكو قنعوه سادت النبي صلى الله عليه وسلم يقول لي هداد إلهي جنة ويديسان إيسان ويديس جنة الفردوس ويديس إلهي مركز جنة ويديسان إيسان وحاد ويديس تام بور النبي صلى الله عليه وسلم جنة الفردوس ويديس بمعنى وامحي هي أعلى الجنان إيضا قصر رئيسة إن التراهيد مع جنوين كان لهم برا ما يشوف قصر رئيسوه إذا وحال لنا مركز أمسي لوبت باذياي higsi sare waa inuu jiro qofka inuu ambitious noqdo uu ka fakaro ummaddan habeen iyo maalin tafkiirkiisana markaa uu raad markaa yeesho biidnillahi subxaanahu wa tacaala arrinka labaad wuxuu yahay in uu qofka uu halmaama fakarka anugu ma samayn karo loomana baahna in adeeg iyo dardar iyo looma baahna laakiin ma samayn kara fakarka ah inuu meel iska dhigo bimacnaa waxay leeyihiin laba shay unbaa impossible fii hadihi alxayaa aan suurtagal ahayn waa midoo istixaala kowniya ayaa jirta iyo istixaala sharciya istixaalada kowniga ah waxyaabaha aan suurtagalkayn waxaa ka mid a inaad tidhaahdo qoraxdii ka soo baxaysa bari baa intaan soo qaadan waxaan ka soo saaray galbeedka maxaa yeelay allah subxaanahu wa tacaala isaga ya'ti bishamsi min almashriqi fa'ti biha min almaghrib taa macquul maa istixaala sharciya waa maxay allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlay waxyaabaha maxaarim buu ka hadlay حرم عليكم أمة حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم أخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم آيات صوت نوحي كهذا شام حارم إن قفك هو يدي أنو برسان كريم إن أنت أولا أنو برسان كريم هبررتي أنو برسان كريم إيددي أنو برسان كريم suurtagal maaha marka naskii sidaa isu taagay ee keenay waxaan xaaraam yidhi inaad maanta badashid oo aad tiraa waxaan la samayn karaa labada arrimood wixii ka soo haray soo maaha waxaan la samayn karin markaa malaha waa meesha uu leeyahay ibnulqayim aljawziya qofka hadduu ku fakaro is yidhaahdo buurtan waad xambaari kartaa waad qaadi kartaa dushaa saaran kartaa hadduu yidhahdo inay suurtagal tahay baan aaminsanahay buu leeyahay bimacnaa waxaan leenahay ummad baa la badbaadinaya marka laleeyahay qona qofkana ambitious uu yidhaahdo in aan inuu habac yimaada maaha inaad tidhaahdeed maaha macquul maaha ummaddan lama badbaadin karo ummaddan soomaaliya soo maaha systemkaa bay u dhasheen haddii ba ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu ka dhigay soo maaha macquul maaha bulshadan illiteracyga uu ku batay lama qab waxba looma qaban kara markaa iska dhaadhicisid waa marka keliya ummaddu meesha aanay ka dhaqaaqayn walidaalika tajruba nimankan maleysiyaanka ah tajruba waxay leeyihiin ninka maleysiyaanka markaa tidhahdo hawshan qabo waxaa caada u ah inuu ku yidhahdo tacbuley ma qaban kari inuu yidhahdo yacni ma kari karo kelmaddaa waa ku badnayd markii maxaadiir maxamed waqtigiisii la soo gaaray ee la sheegay inuu wax weyn uu ka geystay waddanka iyo horumarintiisuu ka geystay wuxuu halkii dhig ugaga dhigay shicaar walboo meel lagu qoro dadka markay meel isugu yimaadaan muntadayaadka marka la rabay in la gaardiyo kelimadda ah maleeshiya buley oo qofkii tagay uu arki karo waan kari karaa bimacnaa wuxuu waa samayn karaa bimacnaa wuxuu rabaa inuu dadka xitaa halku dhigooda wax bedelo ilaan qofka markuu yidhahdo waxaan samayn kartaa waa samayn kartaa wuxuuna aana ahayn qardajeex iyo ka tallaabid laga tallaabay sohdimo rabbi markaa isagu u xariiqday waa suurtagal waa la samayn karaa idan albaabka ah in la garaaco lana furo bulshana wax loo qabtay dadka qabanayana ay noqdaan dad da'yara oo ah dadka meeshan ku barbaaray 20-kii sano ee meesha innagu aanu joogno dubaha nagu dhacay waa suurtagal biidnillaahi subxaanahu wa tacaala arrin kale wuxuu yahay ee loo baahan yahay qofka marka aad arkaysaan waa inuusan bii'adu markay faashil ay tahay bii'adeena hal mushkila bay leedahay environmentiga deegaanka soomaalida ama dabcigana waxaa ka mid a waxay nagu yar creativityga ayaa nagu yar ama ibdaaciyada ninka soomaaliga ma garto waa sidaa aan innagoo dhan u badannahay ma garto waddadan haddii ay kaa xiranta waddo cusub furo businessig marka la joogo ma garta ninkan hadduu maqaayad furta adigu meel kale ka furo maqaayad kale ku kara furaya kan hadduu indoneesiya aadoo macwiis uu keena ma garto warshaati baa la keenaya macwiis uu keenaya
magarto hawshan laynka baa lagu tahriibo leeyahay kala Soomaalida laynka soo lagu soo tahriibo qarqa umada kala way soo socdaan oo kali kiibu aada ilaa uu ka xirmo idan case ka ah creativity ga inuu qofka maskaxiisu ka shaqeeyo waxa uu ku fakarayna ay noqoto ibdaaciyo war wadadan waa la maray nin baa hore u jeexday case kan uu xiran yahay adigana wada kala furo waxa ka mid ah waxyaabaha looga baahan yahay qofka muslimka inuu la yimaado arrin kale wuxuu yahay ee culuul himma qofka ku caawin kara waxa ka mid ah mas'alata al-itqan wal-ihsan laba shay buu Allah subhanahu wa ta'ala uu ka hadlay marka wax la qabanayo wa ahsinu marka aad wax gowracaysaan hagaajiya marka aad hawl qabanaysaan hagaajiya ihsaan iyo itqaan baa looga baahan hawsha la qabanayo inay sugan tahay mudqan ay noqdo perfection way inta diintu marka inoogu yartay laakiin hawl iyada haafa oo kala dhiman oo kala dhan kiiba labaatan baan qabtay boqolkiiba soddon bay dhaaftay toddobaatan baan qabtay boqolkiima buuxsamin waatan allah subxaanahu wa tacaala uu diiday waatan xadiidka uu leeyahay ina allaha yuxibbu idaa camila axadukum camalan an yutqina ilaahay wuxuu jecel yahay midkiin markuu hawl uu qabanayo inuu sideeda uu u sugo waatan aayaddu ay leedahay allah subxaanahu wa tacaala fi lqur'aan alkariim waxay leeyihiin culummada xitaa itqaanka wuxuu soo gelayaa aayaadka qur'aaniga marka la aqrinayo inuu qofka aanu dul marin uu keliya muruuran kiraamin uu isdul taago walaalka alimaam shiraazi wuxuu aqrinayay qowlahu jalla wacalaa khalaqa lakum maa fi lardi jamiican ilaahay wuxuu idiin abuuray wax kasta oo ardadan dhulkeeda ahaado dusheeda ahaada ama ka soo baxa lakum taabuu isdul taaga waa xaraf laam iyo kum ka kooban imaam shiraazi markuu dul taaga wuxuu kala soo baxay fiqi ah waxaa la wixii ardadan ku hoos aasan ee macdan ah ee batrool ah masaladan ay leeyihiin ay ku magacaabaan economicska ay leeyihiin waxaa iskale ajyaasha soo socota ilaahay hadduu lakum uu yidhi ma aha wax alla wixii macaadina ilaahay uu dhex dhigay wax alla wixii batrool uu dhex dhigay inagoo dhan inaan isku fuuqsanno ma ahana ummad kalena sugaysa bimacnaa waxaan rabnaa xitaa marka aayadda la aqrinayo ama marka xadiidka la aqrinayo fakarku inuu noqdo sidee waxaan looga miro dhalaa sidee bimacnaa looga caano maalaa sidee natiijo looga gaara waa inay noqoto oo salaaddeena waa inay perfection noqoto oo qofka soonkiisu waa inuu perfection noqdo waa in qofka zakadiisu ay sidaa ay noqoto waddooyinka markuu qofka uu soo maro uu isu soo sugo min alifiha ilaa yaha waa marka hawshu biidinahay subxaanahu wa tacaala la iman karo perfectionka waxaa ka mid a qofka inuusan degdegin oo aanu ku degdegin natiijada marka uu rabay waqti bay qaadanaysaa culay ninkan saxafiga haykal waxaan raadiyay buu yihi ninka anishtan lagu magacaabo ee isagu lahaa fakarka kan scientific theory-ga la xiriirta relativity-ga la xiriirta wuxuu yidhi maalin baan ballansaday buu yidhi meel baan ugu tegay markaasa waxaan waxaan u baahanahay in aan kulan saxafiya kula sameeyo oo aan ku weydiiyo fikraddan relativity-ga ku salaysano scientific-ga ah sida aad ku gaartay inaan ogaado markaas wuxuu yidhi nin yar baa tahay da' yar way kugu adag tahay inaad fahamto wuxuu yidhi anigu uma baahni inaan fakarka aan raadiya maala scientific theory uma socda inaan fahmo uma fahmi karo scienceit maahi qof scientistiya maahi laakiin waxaan u baahanay habkaad ku gaartay wuxuu yidhi toddoba sana igu qaadatay inaan ka fakaro baxfi galo toddoba sanana raggii aan kula niqaasho toddoba sanana cardigeydii bandhigeedii aan galo waxay igu qaadatay buu yidhi 21 sano wuxuu yidhi xitaa markuu i waraysanayo ama aan waraysanayo wuxuu isiiyey buu yidhi 15 daqiiqadood oo beerta aan sidaa ugu wareegayna wuxuu yidhi 15 sana waxay qaadatay 21 sanay qaadatay idan bimacnaa waxaa loola jeedaa qofka kan waana fikr maanta scientifically wily spreader oo qofka uu isticmaalo oo meel kasta markaa ku qoran waxa uu ku gaaray 21 sano fikr marka la keenayo ummaddan marka loo fakarayo waa inaysan noqon bayna cashiyatan waduxaa hadda waxaa laga yaabaa haddii organization ummadda wax u qabta laga fakarayo ama tacliinta hala wuxuuna lagu daray marka la leeyahay in hal meeting intaan yeelanno meeting kasto innaga aan yeelanno soomaali haddaan nahayna 20 daqiiqo innaga isjiidiidayna 20 ku xigan midba nin kale hawshiisu ku mashquulay suu u radin lahaa 20 kale inagoo daalan baa lagu kala tegayaa meesha idan waqti bay u baahan tahay waxaa loo baahanya marka alaqal 4 saac 5 saac waqti in marka la siiyo taana runtii waxaa samayn kara nin daalaya ama noocan maa soo daalay ama maskaxdu ay daashe ma qaban kare waxaa qaban kara nin ma aragtay da'yarta meeshan fadhida oo kale ah ee allah subxaanahu wa tacaala maskaxda iimaanka uu siiyey taamkii energiga isugu daray kuwa unbaa qaban kara perfection marka lehna ummadda marka badbaada iman karta biidin ilahi subxaanahu wa tacaala marka laga hadlay himmadda sare waxay u baahan tahay qofka waa in ay jirto quwa daafica daakhiliya waa in uu ku saarayahay mishiin kugu bixin kara mishiin kugu bixin kara nin chiniisa ayaa wuxuu u yeeray ninkan waa nin chiniisa oo da'a
nin dhalinyaraa oo ku fakaraya inuu wuxuu yidhi ambitious baan ahay, waxaan u baahanay waxyaaba fara badan, dreamis fara badan baa noloshan leeyahay buu yidhi, inaan taxqiijaan u baahanay. Wuxuu yidhi kaale, horta intaadan hawshaada aad guda gelin waa kuu baahanaya kaale buu yidhi. Kadib waal buu biyo ku soo shubay, waalkan biyaha bal indhaha la raac buu yidhi. Markuu saa ugu foorarsaday buu madaxa qabtay, markaasuu aad iyo aad intuu u maquuniyey uu hoos madaxa ugu celiyay. Wiilkan wuxuu isku dayaya marka inuu caabiyo oo madax la soo kaco, wuu ku celiyaa inuu caabiyo madax la soo kaco. Aakhirka wuu sii daayay, wuxuu yidhi waxaan ku weydiiyey buu yidhi, inta aan saa kuu maquuninayo isku dayay inaan biyaha marka madaxaaga geliyo, xarakaadka aad samaysay maxay ahaayeen? Wuxuu yidhi xarakaadkaan sameeyey wuxuu ahaa inaan isceliyo caabiyo aan nolol baan raadinayay. Wuxuu yidhi waxa aad raadinaysid haddaadan u raadin sida nolosha aad u raadinaysid, sida nolosha iyo hawada hadda kaa maqnayd, exhaleka inhaleka hadda aad raadinaysa, haddaadan u raadin danta aad leedahay ma gaari kartid. Idan waxaa leedahay ninka da'yarta ah haddii uu rabo, iyo gabadha muslimadda iyadoo da'yarta ah haddii ay rabto in bulsho wax loo qabto, haddii ay rabaan in bulsho wax loo qabto, waxaa loo baahayaa marka in shaygii la raadiyo iyadoo lagu raadinayo bihaadihi ariiqa bihaada shakl, sida qofka nolosha in yar markii bac yar wejiga lagaa saaro oo qofku markuu nooca maa uu habqado, hawadu ay ku xiranto sida uu rafanayo, haddaan wixii loo raadin hawshii marka laga dabategi karo waana macnaha marka loo baahanyay. Waana hadalkii Suqraad oo ah macno sidaasoo kale marka tilmaamaya. Haddaad dib ugu laabataan, dad fara badan oo maanta magacyo waaweyn ku leh fil caalam, ab hadduu noqon lahaa ninka Edison ee kahrabada looga dambeeyey, hadduu noqon lahaa ninkan ma aragtay Ford iska leh, intuba waxay leeyihin waxaana soo maray inta aan noolnahay, waxaana soo maray intaasoo fashil fii xayaatina, maalinba albaab baanu taagnay, maalinba maaddaanu ku dhacaynay, laakiin intuba gegsi adkaysi fara badan markaan muujinay waxaa ilaahay subxaanahu watacaala na waafajiyey wixii dhan inaan ka baxnay. Idan mawduuca markuu ninka Soomaaliga iska dhaadhiciya da'yarta, waxaan waad qaban kartaa markuu iska dhaadhiciyo, laakiin aanu raacin waddadii hore. Shalay aabbaa meeshan ku keenay, waa lagula soo baxsadoo meeshan baa lagu keenay, iyadoo ujeeddadu ay tahay hebel hala badbaadiyo, tacliim buu aabba ku fakarayay, waxaa lagu fakarayay nolol fiican baa lagu fakarayay. Haddii meeshii sistamkii aabba uu maray haddaad weli ku taaganta, ilaan isagu illiteracy buu ka cabanayo inuusan wax qori karin akhriyi karin, weli aad ku taaganta, cayirta uu shalay u qaadana weli aad ku taaganta. Weli idan marka waxaan leenahay xadaaradii loo baahnaa ama bulshada Soomaaliyeed ay u baahnayd, oo marka maanta la yidhaahdo hala qaanaday bulshadaha allah subxaanahu watacaala koonkan uu dul ahaysiiyey, meesha ugu liidata aan taaganna, idan waddadu unbaan maraynaa. Blan imitationkan haddaan tilmaamayna wey idan dhibkayda leedahay. Gabar fi taariikh marka la soo xiganayo magaceedu yahay Elizabeth, Elizabeth waxaa la sheegaa waxaa dhalay inay ku magacaabaan khawaan. Khawaankan wuxuu ahaa boqorkii Qashtaala. Saad garan kartaan Qashtaala gacantay gashay oo waa la qabsaday. Gabadha iyada ah marada ay xirnay oy dharka ay ka dhiganaysay waxay ballan ku qaaday muddo 30 sano ah. Taariikhda haddaad meel kasta gelisaan fi taariikh aad tidhaahdaan qamiis amaba qamiis aad ku magacoodaan Isabella al-Atiq, haddaad ku magacoodaan ama Elizabeth maradeedii catiiqa ahayd oo qadiimkeed classic ahayd, markaad meel gelisaan taariikhda aad helaysaan, ayaa waxay ballan qaaday 30 sano inay marada ay xiran tahay aanay dhigin ilaa Qashtaalana dib ugu soo laabato, ilaa Qarnaatana dib uga soo laabato. Labadaa marka ay gacanta noo soo gasho ayaan marada bedelaya bay tiri. 30 sano hal maradeedii hoos ay ka xirnayd aanay bedelin. Bimacnaa qofka marka uu yeesho higsi sareeya, markuu yeesho yidhaahdo ummaddan badbaaday u baahanta, dhibtan ina haysata inaanu ka kacnaan u baahanna, dubaha nagu dhaca inuusan sii socon baan u baahanna, ummaddan qaxayso kacaysa waxaan u baahanna in la soo celiyo. Qofka markuu ku fakaro dadka takhtiitin ee plaankan iska leh ay yihiin dad da'yara oo sidan oo kale markay yihiin, hawsha waa la gaari karaa biidni illahi subxaanahu watacaala. Taariikh bin Ziyaad marka uu yimid ayaa waxaa la hordhigay laba shay. Waxaa la yidhay ninkan wuxuu ahaa nin mujaahida faatix ah, furan ee meelo kala duwan, waana la ogyahay taariikhda markii dib loogu laaqiyay Islamic Conquest Box uu ku leeyahay. Waa la weydiiyo, kadib waxaa la yidhay ninkan hala mashquuliyo. Kadib baa waxaa loo keenay khamro iyo gabar aad iyo aad u qurux badan, labadaas oo ugu mashquuli. Wuxuu yidhi amal khamar falaysu bixaajatin ilayha, uma baahni, maxaa yeelay maankay doorisaa anna waxaa la ii abuuray maanka inaan ka shaqaysiiyo. Gabadhan soo maaha laba mid un bay noqonaysaa buu yidhi, ama inaan ka mashquulo oo iyada aan dulmiyo, ama inaan ku mashquulo oo mishanka aan u socdo inaan kaga mashquulo oo ah jihaadkan inaan meel furto. Kadibuu labada xagga iska mariyey. Idan ninka dhalinyarada markuu yidhahdo anigu meeshan maxaanu imid, maxaa meeshan la ii keenay, joogitaankayga muxuu yahay? Joogitaankayga waa inaan ummaddii wax taraa, waa inaan ummadda boos aan taaganahay, faqran ummadda u taaganahay, bulsho waxaan ka dhashay u baahan in la gacan qabto. Markuu yidhahdo
isna waxbu istaraya dadna waxu taray laakiin marka hadii laga dhacay barnaamijka 18 maadan gaarin maalin xagga lagu wado maalin xagga lagu wado kuwa aan ka yaabaneen kuwa baba ka daray xagga ay xagga la isu wado oo maankaaga aan ka shaqeysiin idan meeshi la rabeen nolosha inaad wax ku soo kordhi adaa culays ku noqonay wa tan u lahaa imaam ar-raafici hada laysa waxa kamida idaa lam tazid anta fi al-hayaati shay'an kunta anta zaa'id 'alayha nolosha hadaan wax ku soo kordhin إلا إن حضارة ماشي جرت هذا نروح كوسو كردين من كم بام كروفان كسمي ميت كلا كعشرة سنة سمي كم بام كمبيوتر كسمي ميت كلا سمي هذا نروح كوسو كردين نلاش هذا ولا يكون نقنعه إذا بس هذا وحي أوبا هان تاني وح كوسو كردية كفاية يعني ما ناقصها شيء مشكلة كم مقن مالها مشاكل وكستا ملك سيسقيم لكن وحي أوبا هان تاني ما أنت أوهين قضاء أو يرى هذا أنا قعدت كقبانيه مركب بادينه عمر بن عبد العزيز مركو إسكت عادي فكر سيدا صو كلاه waxaa la sheegaa wuxuu asaasay ama uu amaamuday dawlad lam yashattat taariikh ala marr al usur wa karr al duhur wali ana samana fi taariikh dawlad ay culimada marka ay xataa sifeynay adu is leedahay waxan ma legend story ba wax la isku aadaymiya heer wuxuu gaar cadaalada uu sugay ay leeyin xitaa xayawaanka kala badbaaday inay sardiyaan xitaa waxa kala badbaaday dadkii waa kala badbaaday khiyaana illa waa idan waxay leeyin umar ibn abdul aziz suu mowqifka u gaaro habeen iyo maalin buu ku fakaray habeen iyo maalin mashruuca u taagan kaabu ahaa idan waxa leena ninka dhalinyarada ah marka uu ka dhigo higsigiisa war ummadan sidee wax loo taraa war sidee loo badbaadiyaa war albaabkee laga soo galaa dariiqu markuu waa sahlan yahay biidhi ilaahi subxaana wa tacaala cabdiraxmaan ad-daakhil taariikhda marka andalus la joogo iyo passageka andalus taariikhda marka laga hadlayo waxaa la sheegaa xadaarada uu dhidabada u aasay ama libaxnimada dhidabada u aasay inay tahay midda maanta hooskeeda ay hoos harsanayaan nimankan wastaranka innaga aan cilmiga iyo dhaqaalaha u soo doonanay waxaa la sheegay cabdiraxmaan ad-daakhil bifadli illaahi jalla wacaala thumma bijuhuudihi tilk uu isaga uu la yimid baa waxaa ilaahi subxaana wa tacaala uu qadaray ramsigan xadaaradeed ee marka la jooga basajka taariikhiga al-andalus marka la joogo oo dib aan u baxno bortugiis iyo spain maanta meesha lagu magacaabo oo muslimiintu 800 sano ay gacanta ay ku hayeen waxaa la sheegaa ramsi xadaariye oo lama halmaamaan ah buu dhidabada u aasay keenana inuu noqdo geed miro dhalay oo maanta ay hoos harsadaan tacliintii shala laga caana maale nimankan maanta meesha jooga oo innaga maanta cilmiga aan marka caalatun calayhim aan ku nahay idan waa nin dhalinyaru aha markuu fakarkan uu la imanayo waana meeshaan u baahannahay in ummaddan loo fakaro oo la yidhahda haddii wadaadada intay shala gurmadeen yidhahda war dhankan maraakiisha loo sameeyo oo nin wadaba makarofanka maalin uu qabsaday waxaa la gaaraa waqtiga la dhihi lahaa ninka dhalinyarada wax bartay oo madrasa furi lahaa ninka dhalinyarada wax bartay oo miidiyaha boos u geli lahaa ninka dhalinyarada wax bartay uu dhihi lahaa ummaddan aan la degannahay bal inaan xadaaro xambaarsannaha aan tusinno waa meeshii marka loo baahanya biidni illahi subxaana wa tacaala waxay sheegaan idaa uu leeyahay ibnu aljawzi hadal qurux badan buu sheegaya macnaha markuu tilmaamay wuxuu leeyahay qofka hadduu kari karo inuu haddii ay suurtagal ahaan lahayd nebinimada inay tahay wax la kasbado obtainable hadday ahaan lahayd oo qofka isaga soo dhacsan kara sida shaqo la helayo oo kale inuu welinimo ku qancamaahan buyuri hadday suurtagal tahay buyuri in malag in la noqdo angel in la noqdo malag la noqdo wax la kasban kara hadday tahay inuu bini aadanimo ku qancamaahan buyuri macnaha waa maxay inta higsigaaga meesha ugu sarraysa marwalba tiigsa biidni illahi subxaana wa tacaala si aadan marka ugaga soo soko dhicin waana macnaha aanu ku hayno almuslimuun saad arki doontaa biidni illahi subxaana wa tacaala ilaahay qur-aankiisa waxaa ka mid a aayaadka waxaa ka mid a falyatanaafasi lmutanaafisuun kalimat annafiis baa la adeegsaday huna nafiiskan luqad carabi waxaa lagu magacaabaa shay walbaba oo qaaliya oo qurux leh oo nafsaduna ay jeclaato jamato qofkuna iska soo laalaadiya markuu arko indhihiisu marka aanu ka qaadi karin kaasaa nafiis lagu magacaabaa saa darteed allah subxaana wa tacala kelmaddii meeshuu adeegsan lahaa luqada carabiga falyatasaabiq ilmutasaabiquun iyo falyatasaarici ilmutasaariciin baa waxaa la yihi falyatanaafasi ilmutanaafis bimacnaa shaygan aad u tartamaysay waa la tartamaa uun maaha adduunyaa looltan loo galaa uun keliya maaha ha noqda shaygan shay aad iyo aad u sarreeya nafsada markaa ay aad iyo aad u jeceshay ishuna ay qabanayso macnaha marka la helo macnaha aan u baahanna biidni illahi subxaana wa tacaala cumar ibn khadaab baa wuxuu yidhi waxaan la tartamay buu yidhi abubakar radi allahu canhu fii kaafata almajaalaati alxayaatiya mel aanan tartan kula gelin maleh buu kadib waxaa ii soo baxday abubakar radi allahu canhu ardaah kullamaa aan shay kula tartamo inuu iga dheereeyo aakhirka wuxuu yidhi markaan arkay inuu khaliifatu almuslimiin u noqdo waxaa lagu aamineen dadka diinkoodii adduunyada ay ku aamineen
maalinkaa baan ka haray buuri abubakar aan yidhi khalaas meeshaas meesha meel la gaari kara maaha waana meel markaa aanan runtii lugaha loo dhigi karin huna allah subxaanahu watacaala fii hayri maa aaya uu macnaha marka tilmaamay maalimaad maha ka mida cumar khaaab baa wuxuu la kulmay jamc min asaxaaba oo cadadkoodu aanu yarayn qol buu ku soo xirtay uu la fadhiisto wuxuu rabaa nin walbaba inuu jaribo inuu markaa uu maskaxdiisu ay shaqaynayso wuxuu yihi dadoo waxaa idin weydiiyey tamanno buu yidhi saa u dhan tihiin wuxuun laabta gashay wuxuun ku fakaray wuxuun ku fakaray nin baa marka wuxuu yidhi waxaan jeclaan lahaa qolka kan aan fadhinno oo dahaba si markaan gacanta ugu dhigo waddada ilaahay ugu bixiyo markaasuu yidhi maya tamanno nin baa farta taagay wuxuu yidhi waxaan jeclaan lahaa qolkan aan fadhinno oo lu'lu'a izabarjada wax alla wixii british diamond ah inaan gacanta ku dhigo waddadii ilaahay saan ugu bixiyo wuxuu yidhi tamanno markaasuu wuxuu yidhi yaa amiir almu'miniin maanta dhan tamanno baad haysaa intaan hayna waan kuu sheegnay wuxuu yidhi anigu waxaan jeclaan lahaa rag la mid a abu cubayda ibnu jaraax mucaad bin jabal saali mawda xudayfa inta inaan helaan jeclaan lahaa saddexdaa nin oo kale oo maxaad ku samayn lahayd yaa cumar bin khaaab yaa amiir almu'miniin waxaan u adeegsan lahaa buu yidhi u kaalmaysan lahaa iclaa kalimat illaahi jalla wacalaa fii sabiili illah kelimadda ilahay in la koryoodo arag cumar bin khaaab radi allahu canhu howlahan laga fakarayo oo adduunyada ku salaysan maskaxdiisu ma gelin kadib bacda towfiiqi illaahi jalla wacalaa dadka uu maciinka uu biday waa afraad oo laga yaabo cumri ahaan inaan annaga ka cumri dheer nahay laga yaabo inaad ka awood badan tahay oo ka xoog badan tahay laga yaabo majaalaad fara badan inaad dheer tahay laakiin mishiinka ku rakiban buu ogyahay cumar bin khaaab inay yihiin dad higsigood aad aad u sarreeyo saddexdaa haddaan hela buu yidhi haddaan heli lahaa oo meel uun keliya ay ii soo safan lahaayeen intaabaa igu filan wax badan baan qaban lahaa buu yidhi waana macno meeshiisa markaa leh walidaalika markii khaalid ibn waliid oo meeshii alxiira uu qoolka uu geliyey uu qabsaday uu go'doomiyey buu wuxuu dhambaal u soo diray amfilada tirada badan ee aanu tilmaannay run ahaantii waxa ay u ganayeen hal hadaf oo ah in la muujiyo qof keliya inuu wax qaban karo laba ruux inay wax qaban karaan saddex inay wax qaban karaan oo haddii ay ku fakaraan bulshadan inay wax kusoo kordhiyaan ama ay gacan qabtaan inay suurtagal ay tahay waxaanu maraynay markii khaalid bin waliid uu go'doomiyey mantiqada lagu magaca alxiira kadib buu dhambaal wuxuu u soo qoray abuubakar radi allahu canhu oo uu leeyay waxaan u baahanahay gurmad baan u baahanahay oo ciidanka aan wataay maaha ciidan markaa igu filan waxaan u baahanahay dagaalgal intaan ka sii fog oo ka sii baaxad leh inaan galo saa darteed waxaan u baahanahay sida ugu dhaqsaha badan inay ciidan gurmada aan helo hadalkaa marka uu abuubakar dhambaalkii markuu furay uu aqriyey buu wuxuu diray hal nin buu diray ninkaa taariikhda waxaa lagu magacaabay alqacqaac ibn camr atamiimi ninkaa buu diray kadib wuxuu raaciyey wuxuu yidhi laa yuhzamu jayshun fiihi mithlu weli ma dhicin buu yidhi ciidan oo alqacqaac ibn cumar uu ka tirsan yahay xubinu uu ka yahay weli ma dhicin buu yidhi in la jabiyo idan waxaa arkaysaa arag ciidan dhan oo xaalad xun markaa ku sugan waxaa kuurka lagu hayana waa ciidan kale oo aanan sahlanayn laga yaaba ilan khaalid bin waliid waa nin taktiiga dagaalkan wax badan markaa ka yaqaan wuu qiyaasay arrinkii buu arkay wuu odorasay waxaa u soo baxay inuu gurmad degdega u baahan yahay isla xaaladda haddaan laga soo gaarsiin ciidan kale laga yaabay ciidankiisa marka in afka loo dhigto abuubakar oo ah khaliifatu lmuslimiin oo nin aad iyo aad ugu damqanaya ah kana fakaraya ciidanka kan iyo ayatiinka ay meesha ku dambayn doonaan dowladdii islaamka hadduu khalal soo galo ninka ugu horreya la weydiin doonaa ayaa wuxuu diray hal nin buu diray idan waxaan leenahay hal nin haddii allah subxaanah wa tacaala uu siiyo elementiska ah raganimadii uu geliyo mishiinkii iimaaniga uu ku rakibo wa fii nafsi alwaqti higsigii sarreeyeyna allah subxaanah wa tacaala uu siiyo bulshadan uu ka dhashana uu u damqado biidni illahi subxaanah wa tacala wuu qaban karaa biidni illah keliya maaha inaad tirahda ummadda xaggay usii jeesatay xaggaan u jeesanaya waa dariiq idan mithaal kale markaan bixiyo waxaan soo qaadan karaa camr bin caas isagan cumar bin khaaab buu wuxuu yidhi masar buu furanayay wuxuu ahaa faatix misr masar markii uu furanayay buu wuxuu yidhi waxaan u baahanahay ciidan baan u baahanahay ciidanka u dalbaday ma garanaysaan wuxuu yidhi sida ugu dhaqsaha badan waxaan u baahanahay ciidan degdega idan cumar bin khaaab wuxuu yidhi waxaan kuu soo diray buu yidhi afar kun oo ciidan baan kuu soo diraya buu
afarta kun ciidan walbana guuto walba aan soo diray waxaa marka hoggaamiye u ah buu yiri nin buuxin kara kunka meesha jooga ilaa afar kun kunkiiba waxaa hoggaamiye u ah nin kunka u dhigma wuxuu yiri waxaan kuu soo diray Zubayr ibn Cawaam Al-Miqdad ibn Amr Cubaadة ibn Saamit iyo Muslim Maslamة ibn Makhlad ninka nin kasta iyaga ka mid wuxuu u dhigmaa kunka meesha markaad jooga idan waxaa arkaysaa qofka bini aadamka ah marka uu mashiinkan uu ku rakimo iimaaniga raganimadu markay buuxsanto marka uu dareemo dareen gaara uu xambaaro bulshadan uu fakaro inuu wax qaban karo idan inqaad al-umma markaan leenahay to save a nation waa wax sahlan oo ilaahay subxaana wa tacaala uu sahli karo waa haddii iimaanka markaa la helo walidaalika waxa qur-aanka allah subxaana wa tacaala uu ku sheegay laba aayadood aayadna suura alqasas aayadna waa suura yaasiin aayaddii suura alqasas allah wuxuu leeyahay wajaa'a rajulun min aqsa almadiina aayaddii suura yaasiin waxay leedahay wajaa'a min aqsa almadiinati rajul in lakala hormariyaana faa'iida ku jirta allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay marka suura alqasas la joogay in nin ordaya oo magaalada dacalkeeda ugu fog ka soo orod qaaday inuu inta yimid muxuu u socdaa wuxuu rabaa inuu badbaadiyo arrisaalaati kulliha risaalaad buu badbaadinayaa ilna wuxuu ogyahay haddii nabi ilaahay muuse oo ah tawxiidkii markaa xambaarsanaa ee maanta asal ay ka dhigtaan nimanka judaisamka inkastoo ay boqolkiiba boqol xaggaa garab mareen oo asal looga dhigo wax alla wixii tawxiid uu xambaarsanaya old testamentiga nabi muuse haddii risaaladii si sahlan loo maro oo loo dardaro waxaa laga yaabaa risaalaadka ka dambeeya tawxiidka ku salaysan wanamanodiyisimka ah inay marka baaba'a noqoto ninkan wuu soo gurmada wuxuu fahmay nebi muuse waxaad ku badbaadin karaa adoo marka u gurmada waa shaksun waaxid aayadda labaad oo fii suurati yaasiin oo allah subxaana wa tacaala uu tilmaamana waa nin socda wuxuu rabaa wax alla wixii dalaal ee baadiya ee jirta iyo isgaramarsiin ama garabmar la garab maraya manhajka allah subxaana wa tacaala inuu ka hortago waa keligii wuxuu u babacdhigayaa ciidan ama dad intaa la-eg oo baadi isku kaalmaystay isu soo bahaystay oo u soo gurmaday inay baadina taageeraan keligii baa meesha imanaya idan qof keliya wuu gurman karaa wuu gurman karaa qof keliya gurmad wuu geli karaa biidni illahi subxaana wa tacaala sida nebiga sala allahu calayhi wasalam isagoo keligii ayaa waxaa la yidhi tag dacwa dadka u sheeg laakiin waxaa hortaagan baqaaya adyaan oo lumay shirki iyo wathaniya daaqiya meesha ugu dambaysa gaarsiisan ummad diinka in fara badan markaa ka foga asnaan fara badanoo ku xooman kacbadii dad fara badanoo dadka xigtadiisa ah oo diinka aad iyo aad uga fog waxaa la caabudaya sanam iyo darbi iyo dhagax iyo waxaan loo fadhin ah wamaca dalika keligii baa waxaa la yidhi qum fa andir warabbaka fakabbir wathiyaabaka fatahir howl baa ku sugaysa keligii buu marka waajahay nacam nebiga sal alla lay slam waa madcuum waa la taageeray oo waxii baa taageeraya oo waxii baa la socda haddii aad leedahay nebiga sal alla lay slam booskiisa lama gaari karo mithaala noogu sugan bal arag raggii hadda personalitieska aan tilmaanno waaxid aan ahayn oo ithneyn aan ahayn oo thalaas aanan ahayn bal taariikhdu markaa dib ugu laabatay shakhsun waaxid inuu wax qaban karo ayaan marka fahmayn xataa fi lqur'aan alkariim waxaad arkaysaa shakhsaan wixii la mida idan waxaan leenahay haddii taxdiid alhadaf uu qofka meel uu dhigo inay marka suurtagal ay tahay arrinka kale wuxuu yahay qodobka saddexaad ee aan u gudbay wuxuu yahay aliraada war waxaan horta doonis ma leedahay intaan higsi iyo howlo kale aanan ka hadlin cilmi iyo aqoon la isiiyey intaanan ka hadlin horta aniga waxaan ma iga yihiin waxaan diyaar u ah yacnii doonis meeshii ma jirtaa rabis ma jirtaa qofka waxaan ma rabaa oo ma doonayaa diyaar ma u yahay waa macnaha marka muhiimka walidaalika ibnu cadi wuxuu tilmaamayaa markii cadiy ibn xaatim baa ula jeedaa nebiga sal alla lay slam buu hor fadhiistay nebiga ayuu u yimid kadib baa diinka loo bandhigay markii lala hadla kadib buu noocma labalabayn galay nebiga sal alla lay slam kelmad buu ku yidhi wuxuu yidhi yaa cadiy ana aclamu aladii yamnacuka can diini waan ogahay sababta aad la luga jiidaysid way icaddahay waa maxay wuxuu yidhi waxaas leedahay maxamed iyo gruubka uu ka tirsan yahay waa dad cayra oo qaxa iyagoo markaa obasiibo oo meelba aanan ku taagnayn hadda haddaad dadkan ku dabafayshid laga yaaba inay meel xun kaa tuuraan waxaa kuu diidan waa intaa buu yidhi markaasuu yidhi laama wax kale maaha markaasuu nebiga sal nacam buu yidhi ha markaasuu nebiga sal alla lay slam wuxuu yidhi yaa cadiy ma garanaysaa buu yidhi alxiyara waa meesha hadda aanu tilmaamaynay xiyarana waxaa ahayd boqortooyin yaryar oo go'go'ay oo iyagu markaa beershaanka markaa racsisnaa wuxuu yidhi ha wuxuu yidhi waxaa dhici doonta yaa cadiy waqti ay gabadha muslimadda keligeed intay socdaasho ama gabadha intay socdaasho oo ay tagto iyadoo ka tegaysa ilaa beyti illaahi alxaraam iyadoo tegaysa ciday ka baqanaysana aanan jiri doonin baa la gaari doonaa
يا عدي مركو كان النبي صلى الله عليه وسلم مركو هذا كإلها بعندي سيف في عن أكور قلبي يروح حائم وقتبي إنه رجع يجي سنسير يعني وحوك كهل ينضب ينهيهم وعير هذا نقول وحدي عدون ترى وقتي لبعضن قوة ضوضة ما أنت سوبر باور كهبي فرس الرومان كل يوم قعبي القبية الدولية واجع مثلي وحا أركي دون تابير إيغو اللي جلباء كأكياد أركي دون تا قوسها إيو اللغاها وقال كلا يشوقو نفتاد أركي دون تا إيهذا وح الله وحي كنوز إي تريجر أي هايان مسلمين تقعان تأسوق قال نينك هالله يوى النبي صلى الله عليه وسلم إساقا قحا إساقا بحصدا ضدك وكتر سيها إماشو كشو وضد فقراء لكن النبي صلى الله عليه وسلم أرق دريم كأوكو فكره إي أسبريشن كيس أرق إي وحا أوهيك سنة أرق وحوكها اللي مستقبل وحو دبوا وحي لكن وحو الله عدي بن حاتم عرقا وحيري رنهانتي نوعا ما أدبئ ولفه قابوا اللي إيه إن نبي صلى الله عليه وسلم وكها الله أرقام إنتا لأك وينك لأك حالة دو كسرين حالة سيدان وكلا وحا إله سبحانه وتعالى مرك النبي صلى الله عليه وسلم أدتل ما محيطا وحو قدره وحا دي عدون تبير مالك إن لبحيه ونوال ببئيره وريال مالك إن إقا قادر يهنتد ووزعه عدك قادة تلالواي وحير واحد عذاب يري في حيرذي النبي صلى الله عليه وسلم بريء أوت المامي ولا فريم وحان أركب يري قبض إيد وكل يسوع الله عليه سنوان أركب يري وحير وحان هذا الكوسوس تمام وحير إن ده يعني كو أركب يري كنوستي كسرة النبي صلى الله عليه وسلم شل أوب بلن قاده إيد هرت إذا لو قيبين وان أركب يري وحان سوق ياب يري وحان سوق ياب يري تكلأ أه إيد مالك سدا وفا فأوبه عد قادر يسنا على الله تابع سوق ياب إذا معناها وان محي وإرادة إرادة ده هدي ماشي جرتوا صورة قل إرادة جرتوا لكن إن أحد العلماء وحيره النبي صلى الله عليه وسلم وحيت المام الجزيرة العربية عربين بنزلة ولقي ظهر وحي أهان جرت مال أخضر فأدي جرين واه كدي وطن هذا ركيسان ماشي كلي مركز ديزرت لقاها الله يعمل لقاها الله مال يضو مركز صحراء يضو مثال واه ومال قليل وكجرة جذا أنا كبيحين وحيره إن حديث كي مسلم آت المامي الجزيرة العربية سيدة الشلي أخضر وهاي دا يعاق على رايد بيدب دم بقصر نقندو تحديث كتلمامي ما هم معجزة سما دا كسر تجي سه وكسر دجي سه وتوفيق الله كدي من واحد لب مهرج مركا أهون قضاء عمارة دي لي ماذا وعمرة وجرين كي مركا كشقية وأنا بلان جرو بلان كهدو سنجرو هوش ما إيمانس في معنى واحد لنا شيء والبعد سلادة وحن واي بسان واي بابقى صورة قلنا ما هندي بلاش عليه وصورت قال هدي الله سبحانه وتعالى الله كلمة يسوع شيء مركا إنه مركا صورت قال ونقنا بين الله سبحانه وتعالى أرق أيضا أنت لك الله ما جاب الأحزاب هو إصابة يستحق حقه كيمد كفر يردن ماشي وجرء كيمد بروح على سكود النبي صلى الله عليه وسلم أفرت مركا كذا وفيشنو إيمان كتوحيد كأمر رباني كر قادان أيوة على رديو يردن بلوك تهلا مريها الله جماد ديب دم بتاريخه سان الله أركن النبي صلى الله عليه وسلم حالات مركا أي كتمت ما حالات قف إنه مركي بيسديبه ومركا ويرى هذا واحد دون تابع إذا مرينا يعني حال السمية النبي صلى الله عليه وسلم وعلي وطن سلمان وليمت فكر كي أها ترند هلا قضى أما خندق جد كي وين هلا قضي وحال الشيء قا جد كا إسجع عمق جيسة أما دبث جيسة أما مول كيسة هوس مركا لود دقو شن متر بوها وحال الشيء قا عرض جيسة مركا لاب حنا لح متر بوها يعني وحنا ولا جيدا ونود بعرف كيلومتر بوها أرض الله وحنا لقى قضينا وسخور ونجح سبسبة أو هذا قف في مدينة تجمعات عرف تنجح هذا إجيباش ما شاء الله مرك القضيو يعني أنت سو كيلومتر مركو ياه مرك الله قب سحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم والبابا أنت جروي أنت سلوك ديبي أول نميع والكاجا قاضة أو جيس كاجا كلا دع مرك اللي يري نيو بسدات يتوان بكوسو آديس أو متر بكوسو آديس إنه قضى وحليهن وهاجا dadka meesha jooga iyago marka saxaabada rasuulullaah la tiri la sifeynayo tabar darra intay ka qabaan iyo gaajo inta ay dilatay iyo sida ay duufta uga muuqato marka la sifeynayo dad aad iyo aad u weydoobay oo baabaay iyo dhanba xitaa qaar kood marada aanay cishan kari baahayn wama hadalika laakin mishiinka ku rakiban baa wuxuu aha mishiin aad iyo aad u sarreey oo shaqeynayo iimaaniya markiiba way ku leefan bi idinillaahi subxaanahu wa ta'aala waxay sheegeen marka shirkad ingiriis oo meeshan ka tagtay ayaa waxa isku dayday markii suuudiga plan waxa jira tareen loo sameeyo wadadii maashi salmaan al-farisi khutadii maaki u maashi u la tagay ay markii ay intay yiraahdeen overview aan ku sameeyno bal aan aragna maashan tareen la marin karo bay u yiraahdeen anaga hadaan shirkad ingiriis qalabka aan haysana qalab maashan mari karo ma maxala birahanu iyo dhulka waxa ku jira iyo dhagxaanta dhagxaan qalabkeed ilaa hadda aan haynaa ma haba yiraahdo bimaana waa dadka qodayna waxay ahaayeen dad garweyn iyo burus iyo bir iyo imadna raisii marka ku jiiday ahay laakiin waxa qodaya maaha
الله سبحانه وتعالى مرك أقوله إني معكم لين أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وأيضا الله سبحانه أنا إذا لجربي هذا إني كصلاة دين أوكتان والزكاة آت بحسان والرسول شيء الرميسان بمعنى وامح أديك وحلا جاب هاي بداية لا جاب هاي هوشن إيضا إسوادتا شيء والبو إسلامي إلهي درتي لو لجيدا إيضا سعانيسا إذا وحلا أنها ومدى نوحي أبها أنت جانب كي تعليمي إن مركا إلي تريسيك لغا سارة إن وحلا الله قبته بدبادة ما أنت إلا أده أمنيقا إرادين إيسو هدي أفر إخلاص له ماشي إيسو إستاغان نين كليو إخلاص مركا حنبارسا دو سو إستاغو براح ترك إلهي وكو أرزقه واصور تقل وحي مركا إني ماشي ومركا كبحان وعن مركا رمائنا تلمانو ومضوه إني قوستان ماها تاريخ المركا دي بقول لابتي نمانك جبانيسكا داركتان دقال بأنبا وحي لقلان شاينيسكا وعاد قران كرتان ولا جبي كدي بي كون سقال بقل أفرتني شانتي هدين أمريكان كسكو تاك تاكين ولا جبي كدي بواتي وحي لوحي هرشيم وكدن بي وعاد عركتان إيضو أمت سيدا أهبابا baa waxa la sheega waxay kaga soo kabteen ama kaga soo kabsadeen ibta ku timid khilaal 13 sano 13 sano gudahood bay kaga soo kabteen waxay sheegeen marka inta hoosha aanay sameyn ka hor rag mufakiriina aqoon yahannaa oo u damqanay wadannimada ay ku jiray patriotism ki wax weyn u ah inta maal inta ku shiray sida wax loo qabta kadina ma taa darkaysa caasifada ugu weyn marka ay ku dhacdo wadanka sida soo kala oo ay burburisa markii way ka soo kabtaan 13 sano oo dad dib ku soo laabteen idan waa suurta gal wadankan aan leenahay infrastructure kii soo dhan waa kaka aan leenahay marshall plan buu baahay aan leenahay hadda dibba loo dhisay la leeyahay hadii laakiin ikhlaas uu jiro muddo gaaban baa lagu soo celin karaa bulshada Soomaaliyeedna in la gurmado in khayrka la isku taakulay waa wax asal ah dhaqan ah oo Ilaahay subhanahu wa ta'ala markaa uu ku beeray waxa lamida ay sheegan fi taariikh labadan Kuuriyo markii dagaal uu dhaxmaray Kuuriyadan iyadu markaa waa dagaalkii labaad ee dunida markuu dhaxmaray tan shiiciyada ah iyadu markaa xagga waqooyiga jirta iyo tan iyada Soomaaliya kapitaliska xagga koofur markaa xigta waad garan kartaan labadaba waxa uu soo kala gurmaday qolana waxa taageertay ruushka qolana waxa taageertay xifd adlas waxa ahaataba dhulka waa tan wax alla wax infrastructure uu leeyahay dhulka waa tan la dhigay iyagoo zero ka soo bilaabay ba waxa la sheegaa fi taariikh 13 sano kuwii hore 13 sano sheegnay 13 sano ba wax alla wax dawladdu ay leedahay oo infrastructure dib ugu soo laatay bay leeyahay waxa qoraya xaqiiqdaad arkaysan nin muarrikh baan hooshiisa ka soo qaatay waxay tilmaamayaan xitaa iyadoo aanan ka fogeyn China markii xisbigii isagu Moonsha lagu magacaabi jiray xaakimka ahaa isagu shuuciga ahaa in nimankii wadaniyiinta markay isqabteen dagaal baan waa tan uu dhexmaray kadib nimankii wadaniyiinta wixii la eriyay waa tii xagga ay Taiwan jasiirad ay ka dhigteen waa tii fasaadka dhexmaray corruption ka dhexmaray dhulka la mariyay wax alla wax infrastructure waxaa la sheegaa taariikhdu wuxuu leeyahay ninkan muarrikh ah waxay ku qaadatay muddo 18 sano oo aan saa u badneyn bay dib dambe u soo maanta la leeyahay wax walba meel in China ku arkaysa ama China sameeyay idan waxaad arkaysa waa suurta gal ummadu marka ay dhulka ay aado wuxuu markay burburaan in dib loo soo kabtay meesheeda lagu soo celiyo waa suurta gal laakiin yaa sameeyna hal hiya mucjiza nazil min as-samaa ma miracle samada ka imanaya Allah subhanahu wa ta'ala tawfiq li sakaw thumma wa ahiga iyadoo juhdi la muujiyo dadka muujinaya dadka meelaha wax ku bartay ee dadka wadanka jooga wax bartay dadka meel kasta ay joogan wax inay qaban karaan waa suurtagal ummaduhu waxa maanta inaga ina haystay ummad aanan soo marin marka male wallahi alhamdu wayna kabad baadeen yurub tar aad arkaysaan dagaalada soo mar wad gartay waxa ku dhintay ilaa 10 milyan baa ku dhintay dagaalka la adduunyada iyo markii dib la kalkalay waxa la sheegaa kaliya ruushiga kaliya raashka kaliya 25 milyan baa kaga dhintay waxa la sheegaa jabhada lagu magacaystay Stalingrad kaliyad waxa dhintay 20 milyan baa dhintay inta la dhaawac lama qiyaasi karo laakiin maanta waad arkaysaan Yurub oo ka kooban 25 dowladood oo mid kaliya waxa laga fakarayaa hal currency inuu ka dhaxeeyo waxa laga fakarayaa hal tareen inuu isu dhaxmar waad aragteen waxaad arkaysaa 25 dowladood oo suuq caalamiye leh oo la isaga dhex gooshay in la helo waxaad arkaysaa 350 milyan qof oo hal dastuur kaliya leh baa lagu fakaraa wadadada ku soo jira idan ummad walbaba waxay soo martay xaaladda inaga aan marno leena marka la soo ururiyo 2 decades weey 20 sano waxa marka la soo ururiyo 20 sano in bulsho Soomaaliyeed oo asal u leh nakhwada asal u leh oo geesinimada asal u leh oo deeqsinimada asal u leh oo asal u leh in istaakuleen isgacan qabtaan waxba lama aha laakiin hadii quranka inaga nagu jiro fully extracted la iska saaro xagga la dhiga marka ummad wax qaban karta biidii Ilaahay subhanahu wa ta'ala si marka mashaariicda hadda aanu tilmaamayno dhan
iyadu marka ku saleysan cilmiga oo qaybtii koowaad muxaadarada ah ee ku saleysan higsiga sare oo qaybtii qodobkii labaad ah ee ku saleysan iraadada ah ee ku saleysan jenjiga ah si loo gutaay runtii waxaa jira cawaaqib fara badan ee qofka hor istaagi kara runtii kana xanibi kara inuu hadafkii uu lahaa ee uu hinqanayay inuu gaaro waxyaaba badan hortaagan baa jira waxyaabaa hortaagan waxaa ka mid a cadowgu sidaas kugu dayn maayo run ahaantii waxaa laga yaabaa in baraamij lagu sameeyo baraamij ku mashquulisa ku howlisa laakiin waxaan leenahay saxaabatu rasuulillaahi sal alay slam aad arkaysaan dadkii intay dhaqaaqeen bilaadda furus waruum furtay dadkii intay dhaqaaqeen xagga iyo bariga sind gaaray dadkii intay dhaqaaqeen xagga iyo waqooyiga khirz iyo armeniya iyo bilaadda ruus gaaray dadkii intay dhaqaaqeen bilaadda shaam iyo masar iyo barga iyo taraabulus iyo ifriiqiya inteeda dhan dadkii intay dhaqaaqeen intaa dhan 35 gudahood bay ahayd islaamka bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koofar inuu gaaray 35 gudaheed ragga xambaaray ee garabka ku sida waxay ahaan dad da'doodu yartay nebigaaba 40 ahaa abuubakar baa 37 jir ahaa cumar khadaab baa 27 jir ahaa cuhmaan bin cafaan baa ka sii yaraa casharatu mubashiriina biljanna baa da'dooda tiri dad waxay ahaan da' yara laakiin waxay dareensanaayeen islaamka kan marka uu faafay allah subxaana wa tacaala wuu kari kariy markii la yidhi muslimiinta ha qaxeen oo ha ka hijroodeen makal mukarama madiina almunawara ha aadeen diyaaradan maanta jira wa yakhluqu maa laa taclamuun intuu ilaahay usoo dejiyo helikoptero uu keen in la daad guray xagga waa la geyn karay laakiin allah subxaana wa tacaala wuxuu rahaa mucjizadan iyada ah amaba hawshan la qabanaya inay bashari noqoto gacantooda lagu qabto inay iyagu sameeyaan marka nacam waa wax aad qurux badan waana silax aad u qurux badan allahuma hadina allahuma ijmac shamlana allahuma waxaasoo dhan noo sameeya wax qurux badan wey waana loo maahay qofka muuminka inuusan ka tegin uma waxaa wehliya dhaqaaq baa wehliya oo bimacnaa waa ma aragtay nusuustay kala soo dhex baxeen aayad tilmaanta ma lahana ina soomaalidu yidhaha ilahay subxana wa tacala wuxuu ku yidhi dadaal anna waan kula jira nusuustay kala soo dhex baxeen laakiin aayasaasoo kale ma jirto ilahay wuxuu yidhi oo kale